waa u yeeshtay COVID 19 business go yaraaday waa yaraaday business ka aad u yaraaday alxamdulillaah laakiin hadda waa fiicanahay wax dib ma qabno ganacsigay markaan bilaabay alxamdulillaah wax yaraan watay hadda alxamdulillaah way fiican yahay maasha Allah qoro igu kacsan yahay cidaha markay isaacadeeyeen maasha Allah alxamdulillaah gurigay kirdiis waa iskaaga bixiyaan nolosheeda waa ku maareeyaa wax dib maasha Allah zaayid ay isaacadeeyeen waxaan ku soo gartay qamaar ku soo gartay gargurina ku soo gartay material ku soo gartay alxamdulillaah way fiican waxay igadan gurigay alxamdulillaah sariir aan soo gartay ilmo dhulkan jiifnay hada sariir aan soo gadanay maya wax ma dhigtay ana miiskayga ku cishtaalay bis nolosheena hadaan ka maareeyo waxay gurigayga iyo miiskayga wax u baahan oo ku soo cishtaan aan ku soo gartay bisniskayga aan ku saacidaysto qoyskayga nolol fiican igu noolaadaan waa jeclaa ilmihiiga yani waa u sheegay ganacsigu waa fiican yahay shaqaystaan dhilay